dumarka soomaaliyeed oo iskooda isu xilqaamay ayaa shaqo abuur waxay ku samaysteen xerada qaxootiga xagar dheer oo ka mid ah xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dalkani kenya. Haddana waxay cabasho ka soo saareen shaqadooda oo islamarkaasi ay hay-adaha samafalka ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga dhadhaab ay ka codsadeen inayna soo gaaraan gargaar deg deg ah sida biyaha. Haddaba mar aan ku booqunay halka ay ku shaqaysaan gabdhahani soomaaliyeed oo iskooda isu xilqaamay ayay wareysi siiyeen muqbaahiyaha caalamiga ee badda cas. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sultaan soomaali isfilqaamaan nahay gabdhahan waxay wax ku bartaan ahaan meeshaan lagu dhisay iyo ayuuto iyo wax isragaajin baan meeshaan ku imaanay. Meeshaan inta gruuboo degan waan ku imaanay, waan kuu sheegnay gruubada waa mid ilmo lagu soo furay, mid garoob ah, mid agoon ah, wax walba isugu jiraan gabdho yaroo adonis gaalis ah waad u jeeddaa adba indhahaagaad ku aragtaa. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka iyo wax walba waxaan ugu baaqaynaa horta kow lambar kow tuubada biyaha oo baalkigeed way naga go-on tahay. Hay-adaha tuubada biyaha waa inay noo soo daayaan. Labo harqaan ma haysano waa inay harqaana siiyaan. Saddex sideed gruub oo aan ahayn laba gruub baa laga caawiyay, lixda gruub oo dhiman inay noo caawiyaan aan rabnaa. Ku codsanayna hay-adaha samafalka ay noo furaan, maxay ayso inay noo furaan tuubar inay na caawiyaan caawitaan baan ku rabnaa. Rinjigii maxayto aan dharka kusoo gadanaynay ma haysano, maxayto shaambadii aan baray aynu samaynaynay ma haysano, cagasaartan waanu samaynaa oo iyagaa na baray intaanu ka baranay, maxayto caawin baanu baranay, babisyadii baanu baranay, wax kasta oo farsamo gacan meesha baanu ka baranay. Annaga dharka waan samaynaa, waan karinaa, dacsadaha waa talnaa, qawjiyaasha babiska wax allaal waxaan qabanayna male, sharqaanka sidoo kale waa talnaa, shaambada waan samaynaa, waxaan samayn karin male wax waxna siiyo male, rinji ma haysano, dharki ma haysano, ilaahay ku mida dunti ma haysano, sharqaan ma haysano, wax aan haysano haddana ugula caawiya. Dambeesta waxaan ka codsanayna inay hay-adda wax walba inagu caawiso oo wax ku qabsanay. Meesha waxaan joogaa muddo la dhaho 5 sano ayaan joogaa, waxaana ka bartay qaybta dhar kariska sida dharka loo kariyo kulli anoo waxba aqoona halkan imaado oo zag maadaama saa ay tahay dad waan shaqaysan karaa. Haddaan maxaa la dhihi jiray aan wax igu filan aan helo. Waxaana bartaa shaambada dharka kulli cagasaarta guriga dhigana ila keeda maxaa imaaday dharka sidi loo kari waa aqoodaa maadaama oo aan haysanin dhanka kale waxay baaq u direen gabdhaha soomaaliyeed ee ku sugan dunida afaheeda inay ku shaqaysan karaan xirfadani. Kuwa soomaali waxaan ugu baaqayaa meel alla meelay joogaanba inay ka qayb qaataan farsamada gacanta oo tagaan meel alla meesha goob farsamo gacmeed ay leeyihiin. Gabdhaha walaalihii waxaan ugu baaqayaa inay maxaa dhihi jiray fursada hadda ay ka faa'iidaystay camal inay ka faa'iidaystaan iyo kala halka ay imaadaan ama maamaha aadan ama gabar. Gabdhaha soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa intay guryaha ay fadhin lahaayeen oo ay guryaha iska joogi lahaayeen inay maxay haytoy ay farsamooyinkooda iska bartaan oo ay ku ganacsadaan oo hadday suuq ka shaqaysanayaan ay ku samaystaan, guryaha hadday joogaan ay ku samaystaan, goobaha waxbarashada inay aadaan oo wax laga barto farsamooyinka gaar. Qablaha soomaali waxa uu baaqaya naag walba ilmo dhashay inay ilmaheeda ku qabsatayda gurigeeda joogto oo ay barato wax walba ay barato. Horey ayaa waxaa loo yiri in maan shaqaysanayshaha waa ka xaaraan. Xasan Cumar Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga ee badda cas, xeryaha qaxootiga dhadhaab.